muwaadin cali maxamed oo ku magac dheer cali fiish waa mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliland isla markaasina waxa uu inta badan u dhaqdhaqaaqa baahiyaha arrimaha bulshada oo uu si hagar la'aan uga shaqeeyo. cali fiish waxa uu alifay isla markaasina uu maskaxdiisa ka keenay qalab iyo daawooyin uu isticmaalayo bakhtiinta dabka kaasi oo si dhaqso badan u bakhtiinaya dabka. farsamadan uu isticmaalayo muwaadin cali fiish oo aan hore dalka loogu arag ayaa waxa uu sheegay muwaadinkani inuu arintani u gudbin doono maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa. muwaadin cali fiish ayaa maanta waxa uu arintani si tusaale ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa. waa tahay daawadayaal imanka waxaa dhinacayga taagan muwaadin cali maxamed oo ku magac dheer cali fiish. cali wuxuu soo kordhiyay farsamo cusub ayuu ikhtiraacay taasoo laga hortagi karo dabka. waxaan soo oran karnaa waa damdamis yar waa bahasha uu gacanta ku sito. bal cali horta marka hore waxaad nooga warbixisaa aaladan cusub ee soo kordhisay. bismillaahi raxmaani raxiim. wallaahi aaladani waa mid dadka iyo dalkaba wax u taraysa. run ahaantiina adeegan waxaan doonayay inaan ku fuliyo aan ka imankayda tuso oo for example-kayda siiyo ayaan doonaya. adeeganna waxaan ugu talagalay dabdamiska gebi ahaanba hay'adankii dabdamiska ciidamada dabdamiska inaan ku wareejiyo inta aanan ku wareejin horta inaan duwaabaan doonaya. hase yeeshee waxa weeyaan waxaani dadka iyo dalkaba dabdamiskuna way ku nasanayaan dalka iyo dadkuba faa'iiday ka helayaan over the wall ilaa ceerigabamin ilaa saylac. waxa weeyaan wax yar oo fudud oo maynara oo aanu samayno weeyaan annagu dabkana aan ku bakhtiyo soo maad garan. marka waxa weeyaan dadkan faa'iidaan u soo kordhinayaa faa'iidada aan u soo kordhinayna waxaan ku wareejinayaa insha Allah tacaala xogayaa iyo maayirka. bal waa tahay waxaad noo sharaxdaa waxaana siita waa bahal yar damdamiska laftigiisu waa gaari weyn oo waxda bakhtiya hadda sidee bay suuragal u noqon kartaa bal soo karaa waxaan yar iyo damdamiska. waxaan tusaale ku tusinaya markan imanka aan tuurayo biyaha ayaan tusaale ku siinaya waa wax heer sare ah. haddii madibad iyo baaldi aan soo qaato iyadana waa la mid haddii mashiin weynna waa la mid gaariga waa la mid ee dabdamiska. waxa weeyaan wax soo kordhay aalad soo kordhay oo faa'iido leh maanta oo dalkeena soo kordhay weeyaan. waxaan ikhtiraacay maadiga ikhtiraacay haddii aad adigu ikhtiraacday cid kale ka caawisay ma jirtaa? cid iga caawisay ma jirta laakiin anun baa isticmaala marka aan alaabada aan ku shaqaynayo waxaankaas wadooyinkii waxaankaas aan kaga shaqaynayo oo waxaan isticmaalo weeyaan. dabeetana waxaan gartay in dabdamiska waxaan loo raaciyo oo la yidhaahdo war dabdamiskan si ay hawligan badan iyo barashar ka saaran iyo kolkan la shiidayo iyo waxaan oo dhamay ay uga baaba'aan si ay iyaguna u nastaan dadkuna ay u helaan dabdamis ayaan tan ugu talagalay. daawadayaal bal imankana waxaynu wada eegi doonaa farsamada cusub oo cali ku samaynayo damdamiska cusub kaasuu ku bakhtiin intuu marka hore shiday isagu dab kadibna isagu ku bakhtiinayo. gacalooyinka dab waad shiday dabkii markaad shiday haddana waad bakhtiisay dabkii si degdeg u bakhtiyay wixii sababay muxuu ahaa? wixii sababay waxa weeyaan alaab yar oo jaban oo iise oo dadka iyo dabdamiskuna ay ku nasaashiye ku helayaan fadeexadina aanay ka gaarin aqaladu marka ay gubtaan aanay runtii marka la shiidayo baan arkaa waan naxay. dabeetana anigu farsamadan waxa igu dhaliyay dabdamiska laftiisa kolkii igu dhaliyay waxa weeyaan kolkii loo yeedhay 990 la garaaco ayuunba aqalkii oo gubtay oo shufeelay aan arkay isagoo dabeedna dadkii dabdamiskiiba sidii aqalkii gubtay ay ku yaaceen war maxaa sheeganaysaa way shiidayaan laa ilaaha illa allah wax suurtagalana maaha. dabeetana si ay u nastaan iyagu dadkuna uu mashruuc yaroo fudud oo aqalkooda yaalla aan haddii badankeeda leeyahay tiifiyadana waan ka sheegi doonaa ayaa maaragtay ayaa iisayoo baa bakhtiinaya. ha u qaadanina
in meel 99 dambe garaacaysan aqalkaaga adigoo jooga ayaa doonaysa way iska nasanayaan iyagu wixii dee gubtay shidaal ahayd magaalada weyn ee waxaas fooqyada aleeba aasa loogu yeeri karaa laakiin intan oo kala ma aqal gubtay waxa weeyaan buul gubtay ama bangala gubatay waa iisi adigii lahaaba ka faa'iideysanaya waxa weeyaan adeeg fudud oo aan TV-gana ka sheegi doono oo runtii anigu aan idin sheego oo aan wada haysataan gebigiina dhammaantiina waday meherad tahay iyo haday aqal tahayba qof walibana uu garanaya everybody reer Soomaaliland waxa weeyaan hadda waxa weeyaan wixii lagu nasanayo ee anigu aan runtii waxaan ka cadhooday debdemiska kolka uu dhamaado oo la shiidayaaba carada ay u kaliftay anigu runtii waan ku shaqayn jiray laakiin waxaan tan fulinayaa si ay nimankaasi u nastaan oo aan haddii badankeed waahayn haddii wataale waxyaabo meel dhaqaale inoo yaalin in la dhigaabo u faahan waxaana la iga hoos qaadi waayay oo hore la iga hoos qaadi waayay for example waxaan u bixinayaa dadkana aan ugu sheegaya hore la iga qaadi waayay waa la iga hoos qaadi waayay waan u sheegay runtii waxa weeyaan waa waxa yar fudud ee batroolka iyo gaasta iyo naaftada aan ku gubay dabeetana markii aan ku gubay markiiba haddana aan baqtiyay waa arkaysay nimanka haddii waana la idii soo daynaya marka waxa weeyaan waxa qolada debdemiska ayaan doonayaa inaan ku biiriyaa insha Allah taala si ay iyaguna u nastaan dadkuna aanay fadeexad uga soo gaarin waa iyagoo la dilayaa baba anigu aan arkayo kolkii aan arkay baan anigu filimkan abuuray waxa weeyaan wixii iyagaan ku wareejinaya waana u fududaanaysaa runtii waana wax u wanaagsan meel walbana ilaa haamaha shidaalka waa lagu wareejinaya sidaas darteed waxaan doonayaa inaan halkaa idinka tuso